halkaasaan kaga imaano heestii jag baan kugu ahay ee ku luuqeynaysa canab oo barnaamijka toddobaadka marti ku ah daawadayaal canab ee heestan barnaamijka ka sii baxday horta ereyadeeda iskale ereyadeeda waxaa iskale heestan jag baan kugu ahay ugaaska ummadda soomaaliyeed halkaa ka salaamaya abaanka iskale si wanaagsan laxankan isla asagaa saaray muusigadan suxaya itume heestan waxaa jirta ayaamo badan oo ay muran ku jirtay oo social media sawiradaada iyo sidoo kale sawiro Hamda yar oo heesta iyaduna qaaday
laisla wadaagaa qisada heestan, qofka ugu horeeya ee heestan loo dhiibay oo abwaanka u dhiibay iyo sababta keenta inaa labadiina kala qaadaan. Horta heestana iskale Hamdi heestan anaa la ii sameeyey. Qofka loo dhiibay ayadoo qalcaddii hore la sameeyey, qofkii saliban kuwada fadhinana waa Badan. Marka ugu horeysa oo la sameeyey la bilaabay ba qofka loo dhiibay anaa ahaa. Muusika xitaa marka la soo tumay waa israacnay, waa isla soo turnay. Kolay ani markaan soo geliyey muuqaalka soo duubtay oo YouTube-ka igu jirto, unba waxaa arkaystaan ayna dhinac kale ugu jirto oo la soo dhigay. Waan yaaba anigana ma waxba sii weydiin unba kolay, laakiin heesta anaa ku horreeya anaan YouTube-ka soo horgashtay. Abaanka marka ma la wadaa? Abaanki lama wadaagin. Wuxuu dhahay heesta markaan u sheegay weydiiyey, wuxuu igu yidhi heesta inaa adiga aan maxaa lahay aad iska deysay u maleyna aniga, laakiin ramadaanka dhexdiisa yaa tumay. Saasay tahay masii raacin, waa iska caajisay, waa iska joogay. Kolay naagtaanu siiyey adiga gabadhaan ku siiyey, ani waxaan ku yiri maxaa lahay heesta maxaa kasoo jirna iska dhaafta u maleynaya, haddaa inaan soo saaraysa aa ogahay heesta ma dhiibi lahayn camal. Si wanaagsan. Adiga Hamdi ma wada hadashay marka? Aniga iyo gabadhaas waa wada hadalnay. Mara aniga ayadoo muuqaalka la ii soo gelin rabo